waxa magaalada jigjiga ku soo badan shirkadaha soo dejiya alaabaha oo ay shaqo abuur ka helaan dhalinyaro badan. Maxamed Cumar Ceelaabe ayaa warbixintaasi noo haya. Shirkadda BCM waxay ka mid tahay shirkadaha soo dejiya gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Haddaba shirkaddan oo la aasaasay isbeddelkii kadib ayaa ka mid ah shirkadaha dadaalka ugu jira sidii ay shaqo abuur ugu sameyn lahaayeen dhalinyarada islamarkaana u soo dejin lahayn gaadiidka kala duwan ee bulshadu hadda ka hor caqabadaha badan u mari jireen iyagoo bulshadu sannadihii hore ay u doonan jireen deegaanada aan deriska nahay, taasina ay caqabad ku ahayd bulshada. Balse sanooyinkii u dambeeyey ay shirkaddan BCM ay soo dejiso gaadiidka bajaajta, foorsida iyo gaadiidka xaragada iyo noocyada kala duwan ee qalabka iyo oo dhan kalena shaqo abuur u sameeyey dhalinyaro kala duwan oo ka xamaalata goobtani. Waa kan maareeyaha shirkadda BCM mudane Cabdinuur Xuseen Taqale oo wax ka weydiinay ahmiyadda shirkaddani u leedahay bulshada iyo waxyaabaha ku soo kordhisay intana ay aasaasan tahay. Magacaygu waa Cabdinuur Xuseen Taqal, waxaan ahay maareeyaha shirkadda soo dejinta gaadiidka qaybta jigjiga. Shirkaddan Baqaqsa Construction Machinery ama BCM waxay u xil saaran tahay soo dejinta gaadiidka noocyadiisa kala duwan sida bajaajta, baabuurta kala duwan iyo motorsaykasha. Waxay aasaasantay shirkaddu sanad iyo laba bilood shirkaddu ay soo xareysay bixinaysay ayuu yeelanaya. Marka faa'iidooyinka ay soo kordhisay shirkaddu waxyaabahaasa ka mid a bulshadana adeeg hufan oo si degdeg ay ku helayaan waxooda isagoo sharciyeysan ayaan gaadhsiinaa. Marka waxyaabaha aan qabanno waxyaabahaasa ka mid a insha allah kuley ishahaa waan turnaa shirkaddu barnaamijyo kale sida sbeer baartig oo kale waxyaaba kaloo inaan kusoo biirnahdo allah awoodalo ogolaado. waxaa ka mid a hadda waxyaabaha noo soo socdaa waxaan doonna insha allah inaan keenno foorsida gaadiidka la yidhahdo asagana bajaajta asaga sidoo kale waxaa noo qorshaysa inaan keenno haduu ilaah yidhahdo gaadiidyada kala duwana sida dameer qadiyaha gaadiidka la yidhahdo dhammaasta iyo waxyaabaha dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin oo dhan gaadiidku adeeg shacabka u baahan yahy o dhan inaan keenna insha allah ayaa noo qorshaysan. Mandi hore kale waxaa laga yaabaa inay jiri jirtay in hal qof wax u xixnaado oo halkaa qof un dadku ay u wada xujaysnaadaan, laakiin hadda shirkadaha kala duwan oo anagu aan ka mid nahay maadaama hadda ay imaadeen waxyaaba badan ba dadku u fududaaday. Sidoo kale inay shirkaduhu soo bataanna way fiican tahay si dadku adeeg degdego ay u helaan. Waxaa kaloo inana meesha ku jirta shirkaddu inay shaqo abuur ay samaysay dadka muruqmaalka ay maalintii oo kale markii wax la dejinayay ka xamaasha alaabta marka la keenaya ka xamaasha kuwa shaqaalaha caadiga ayaa ka shaqeeya shirkaddu oo ilaa 10 qof dhan. Marka shaqo abuur bay lafteedu yay soo kordhisay dhan kale marka laga yaabo. Wuxuu fariin u faray bulshada sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen shirkaddana iyagoo xoogga saaraya furfurnaanta ganacsiga. Waxaan bulshada aan fariin u farayaa inay ku xidhnaadaan shirkadaha sharciga ah ee soo dejiya alaabaha sharciga ee sida ay kontrabaanka iyo waxaasoo dhan u meesha uga hadho waxooda wax sharci ah oo dalka iyo deegaankaba faa'iido leh uu noqdo inay aada ugu xidhnaadaan oo ka warhayaan baan aad iyo aan bulshada fariin u marin. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada shaqo abuurka ka heshay shirkadda BCM oo ka hadlaya waxyaaba ay ka shaqeeyaan. Maanta shirkadan baqaasa shaqo abuur badan baa galle, waxaan ka koobannahay iskaashadan ahayn oduu ilaa 6 qof ka koobannahay. Markii hore nool maalmood malan haysan shaqo abuur baa dulida ku sugnay, balse laakiin iyagoon ka maarnay shaqo abuur dulida ku sugnay bartana shaqo abuur ka helay. Marka eeguma dejina waan saarna, waxaan ka helay xifrad fiican baan ku helay onoon aqoonu lahayn markii hore, balse laakiin marka eega shaqo abuur wax dowladda uga bannay ma jirto iyagoona helay nolosheedana ku maarayna. Fiicanta aad bay fiican tahay sababtoo ah innagiiba isdabarina dad ma baahanaya, dowladda wax looma baahnayo, nool murqiisu malaya sida halkan oo kale imikaana ku maalloon ku faraxsannay afarlaas saac nu ka shaqayna nool maba kaa ka hela meel kale kama raadsanay. Markii hore suuqaanu gelinay shaqo abuur marka raadsanay, hadda iyaga bartana shaqo abuur ka helay. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Maxamed, waxaan ahay dhalinyarta shaqo abuurka ka heshay shirkadda. Intii hore waxa weeye bilaa camal ayaan iska ahayn, hadda inta isbeddelka u yimiday shaqo abuur fiican ayaan ka helnay shirkaddan. Intii hore waxaan ahay dhalinyarta iska bilaa shaqo nolol maalmeed aan haysan, intan iyaga isbeddelka u yimiday nolol maalmeed fiican ayaan iska helnay. Waxa weeye markay timaado waan ka dejinaa, marka waxa weeye la furfuray inaa la xidha doona waan xidhnaa. Waxa weeye ilaa waxaan ka koobannahay shaqaalaha 6 baan ka koobannahay. Marka aad iyo aad baan iskaga nolol maalmeedka aad baan ugu fiicannahay.